wafdi horkacay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood iyadoo ay soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sool. Wafdigan ayaa sidoo kale intii ay ku soo jireen wadada ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada ay soo marayeen ay siyaabo kala duwan soo dhaweeyeen. Waxaana kadib markii ay magaalada soo gaareen noo suura gashay inaan wax ka weydiino arrimaha socdaalkooda. la taliyaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka Maxamed Muuse Abees iyo xildhibaan Salebaan Cali Koore ayaa sheegay in safarkoodu uu yahay dhamaystirka waxyaabihii ka qabyada ahaa muddadii hore ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood. intii socdaalkii hore daba socda waa hawshii aan u soconin baan maanta u soconaa dhamaystirkeedii wixii ka dhinaa iyo waajibaad wixii ay lahayd inaan qabanno oo dhamaystirno sida ugu dhaqsaha badan ayaan u soconaa. marka warshayaasha ay hawlihii dhinaciina waxbaad soo dhamaystirteen miya annaga wixii laga sugayay aqlabiyadoodii waan dhamaystirnay anayniina qaarkiisa si wadistii hawlihii hore iyo continuationkii hawshii aan meesha wahaynay ma ahaan doonto yani hawshii ugu dambeysay laakiin waan ugu guda jiraa wixii hadba awoodu tahay wixii hadba ayna la qaban noqotana annaga xukuumaddana ka sugayna talooyinkeeda iyo gacan wixii aanu ka filayno waanu sii wadi doonaa hawsha soo gobolka waana la sii wadi doonaa haddana qaybaha aanu soo dhamaynay waa jiraan qaybo la rajeynaya in la dhameeyana waa jiraan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Home Cable TV, Laascaanood.